inkastoo aan jamhuuriyadda Soomaaliland la aqoonsan, haddana lama diidi karo xaqiiqada jirta ee ah in adduunweynuhu ka warqabo in dadka reer Soomaaliland ay dowladnimadoodii la soo noqdeen, waxaana marag u ah ama marag ugu filan in ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Aamin Xasan Khayre oo jooga dalka isu taga Imaaraadka Carabta heshiiska duwaliya ama hortiisa lagula saxiixday Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xiyada midnimada Soomaaliyeed intaanu ka hadal, waxaa ka haboon inuu mideeyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee aanu maamulin. Ugu dambayntii, waxaanu filaynaa in dowladaha Geeska Afrika soo dhoweeyaan heshiiskaasi horumarineed oo waxtar weyn u leh.